كلهم بلارنا ويسكو يمادين حكومة دا بعد قرصور كي أورك الصحفيين تا سومالي لان سولتا أي وحا وكقب سامي حرون تا مدحتو يدا سومالي لان وكلان كاسيو أي كوهلين يين مسؤولين تا حكومة دا برسابة دا قبالة دا دالك سومالي لان قدوميها محكبة دا سري حرلاليها قودة قران كا سومالي لان يوليبا سيدو كلي تليها عيدن كا بوليس كا سومالي لان وكلان كاسيو أي صحافة دا سومالي لان ديبتشو كاهيد ومدبضان وساعدا كو قاتي qasriga madaxtooyada Soomaaliland ayaa kadib kulankaasi waxa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha ururka saxafiyinta Soomaaliland ee Soolja Maxamuud Cabdi Jaamac waxaanu faahfaahiyay kulankaasi iyo ujeedadiisa waxaanu sheegay kan maanta waxaanu ku kulanay in xukuumadda garsoorka iyo saxaafadda oo ururka Soolja runtii soo qaban qaabiyay runtii kulankan wuxuu ahaa kulan weyn oo taariikh ah runtii oo aan in muddo ah qabsoomin waxaan u dawakay runtii dhibaatooyin farabadan iyo caqabado farabadan oo ay saxaafadu tirsanaysay in lagu lafaguro sidoo kale baahda garsoorka iyo xukuumadu laftooda iyaguna cabashooyin badan oo isugay runtii fursad loo kala ah in iyaguna maanta halka ku soo bandhigeen waxaan isla garanay runtii waxyaabihii faraha badnaa ee saxaafadan ka cabaleenay in maanta xukuumadu u tafaaxayday runtii in la xaliyo baahda saxaafadna runtii maanta waxa halka ka soo baxay eedo farabadan oo loo soo jeediyay in baahda saxaafaduna markaa runtii ay ku dhaqanto oo ay ajiibto oo ay dhinacooda wixii caqabad kaga imanaya runtii haddii noqoto xukuumadda haddii noqoto dadweynaha haddii noqoto garsoorka intaba runtii inay wax ka qabato wax ka bedesho markaa runtii waxaan u arkaa kulankan oo ay soo jeedin badan soo qabanaysa kulamo badan oo dambana la sameyn doono haddii la helo inuu wax badan ka qaban doono dhibaatooyinkii faraha badnaa ee jira aanu ka cabanaynay waxaan ku boorin lahaa saxaafadda maanta oo farinteedu tahay aniga maadaama xukuumadda iyo garsoorkiiba ajiibeen wixii aanu halkan uga gudbinay cabashooyin runtii in baahda saxaafaddu la dhinacooda waxa ku xiran runtii wax ka qabato ay wax ka bedesho kadibna gudoomiyaha ururka saxafiyinta Soomaaliland ee Soolja waxa halka ka hadashay wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo Soomaaliland Shukri Xariir Ismaaciil waxaana faahfaahin warbaahinta ka siisay ujeedada kulankan waxa maanta halkan ka dhacay kulan aad iyo aad u wanaagsan qiimo badan fadhiyay ku fadhiya dhalgal ah oo saddex goosood ah baahda in maxaa ku dhaahdaayay xukuumadda Soomaaliland saxaafadda Soomaaliland iyo garsoorka Soomaaliland oo saddex goosood aan kala maarmi karin inay u wada adeegaan danaha bulshada reer Soomaaliland iyo horumarinta qadiyadeena arrimahaas maanta lagu wada hadlayay sida gudoomiyaha uu sheegay ururka saxaafadda Soomaaliland in waxa laga wada hadlayaa cabashooyinka in maxaan ku dhahay ay ka cawdaan saxafiyiinta reer Soomaaliland in maxaan ku dhahay baahiyaha jira iyo maxaan ku dhahay tabashooyin wixii maxaan ku dhahay la xiriira dhinaca saxaafadda gabagabadiina halkaasi waxaa soo gabagabeeyay oo halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland Maxamuud Xaashi Cabdi duruciisu waxay ahayd kow ururka saxafiyiinta Soolja cabatinadii ay qabeen in lagu eego laga baaraandego ay u tirinayaan dhinaca xukuumadda iyo garsoorkaba laba saxaafaddu waxyaalaha iyagana laga tirsanayo iyo khaladaadka loo tirinayo dhinacoodana in loo jeediyo saxaafaddu madaxa bannaani waa muraayadda qaran leeyahay waa waajib xukuumadda saaran in la dhiirigeliyo madax bannaanida saxaafadda xukuumadda axmed siinaan iyo galwadeenka kaye waxaa ka go'an inay dhowrto xuquuqda saxafiyiinta waxaa naga go'an inaanu kula kicin saxafiyiinta wax abuurina cabatinada inoo soo jeediyeena si wacan baan u eegaynaa waa markii ugu horreysay kulan noocan oo kale ah ay isugu yimaadaan mas-uuliyiinta xukuumadda Axmed Siiraanyo mas-uuliyiinta baahda garsoorka Soomaaliland iyo waliba sidoo kale saxafiyiinta ka hawlgasha dalka Soomaaliland Cumar Aw Cali Telefishinka Caalamiga Star Hargeysa